dawladda Soomaaliya ayaa maanta diiwaan gelisay 126 qof oo hor leh oo laga helay cudurka corona, halka 6 qofna ay u dhinteen cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyay cudurka laga baaray 1099 qof. Waxaana maalmihii u dambeeyayba sii kordhaysa tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Guud ahaan kiisaska cudurka waxa ay gaarayaan sida la sheegay 7518, halka dhimashaduna ay tahay 249 qof. Waxaana sarreysa khatarta cudurka COVID-19 oo mar kale ku soo laba kacleeyay dunida, gaar ahaanna saameyn ku yeelanaya dalka Soomaaliya. Cudurka saf markaa ah ee soo laba kacleeyay ee COVID-19 ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeeshay dalka Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambeysana ay sii kordhayso dhimashada dadka sababsanaya cudurkaasi. Shakhsiyaad caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdooda oo isugu jira culimowdiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo bahda fanka iyo isugaanta dad ka mid ah ayaa u geeriyooday cudurkaasi. Maxamed Cabdi Caafi waxa uu ka mid yahay dadka isu taagay in cudurkaas saameynta weyn ku yeeshay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, uu ka wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, isla markaana qaybo ka mid ah uu isku dayo sidii bulshadu iyadu ay gargaar isugu fidin lahayd dhexdeeda, oo ay isaga gargaari lahayd sidii cudurkaasi looga gaashaaman lahaa. Haddaba Maxamed waxa uu ku sugan yahay studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, waxaana marti uu ku yahay barnaamijka dabagalka wararka Universal TV. Waxaan ka wareysanayaa saameynta iyo isagu inta uu arintan waxyaabaha ku kalifay iyo waxa uu ka qabtay lahadda. Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka Universal. Waa ku dhawaa Nurdin, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Tan iyo markii uu bilaabmay cudurkan safmarka ee COVID-19, dad badan ayaa eheladoodii iyo faamiligoodii ku waayey. Maxamed, adigu waxaad ka mid tahay dadka qaybo ka mid ah faamiligooda xaaskaagii baa kaaga geeriyootay, oo ilmo yar uurka weliba ku sitay sida aad sheegtay. Saameyntan uu bulshada Soomaaliyeed ku yeeshay hadda cudurkaasi maxaad ku qiyaasi lahayd? Aad bay u badan tahay. Waa dilaa halis ah oo kusoo kordhay geyigeena. Dadkuna aad moodid weli walow aysan sidii hore ahayn in aysan sidii la rabay ugu baraarugin. Loo baahan yahay in la qaato talooyinka iyo fariimaha ka imaanaya bahda caafimaadka, laysuna taagan in garab lays siiyo, layska caawiyo la dagaalankiisa. Waa cudur u baahan kharashaad iyo lacag aad u tiro badan, dabiibidiisa iyo kahortagiisa intaba, weliba in la joogto iyo ilaal lagu hubinayo. Heerka ugu dambeeya oo hadda caalamka wadamada qaarkood ay galeen ee ah in maxaan ku irahdaa la bixiyo dawo ah kahortag, looguna talagalay in dadka aanan weli ku dhicin ama kuwa ku dhacayba intay qaataan in uusan dibdambe ugu soo laaban. Markii adigu aad arintan gashay, xaaskaaga geeriyootay, marxaladaad martay, cisbitaalaad geysay, bal xaaladda cisbitaalada iyo dadku sida ay yihiin iyo bulshadu si u baraarugsan tahay maxaa kaaga baxay? Niyahow, ma bulshada wacyigelin rasmi ah runtii kama jirto. Cuduradan wadamada ay ka dilaaceen oo aadka u saameeyey meelaha la mamnuucay waxaa ka mid ah timajarayaasha iyo ma garanaysaa dentistiyaasha, meelahaas oo dhan baa ka mamnuuca. Isbitaalada ilkaha lagu sameeyo, meelahaas oo dhan baa ka mamnuuca. Meelaha la joojiyey yaa ka mid ah isbitaalada iyo dhakhaatiirteena. Markii aad u tagtid, waxaa laga yaabaa qofka in ay u diraan inuu baro baaritaan guud, dhiig iska qaado, kaadi iska soo qaado, saxaro iska soo qaado. Cudurkan soo kordhay, inta badan dadku kuma baraarugsanaba. Waxaa laga yaabaa qofka markuu u dambeysay ay u diloodo in ama ay fahmaan ama ay arkaanba in qofkaana maarata calaamadihii ay kasoo muuqdeen. Waa bahda caafimaadka oo la rabay in baraarugoodu aad ugu jiro. Isbitaallo baan aad ugula wareegeysanayna gabadha markii ugu horreysay, noocyo kala duwan leh, kuwa kombyuutarro wadnaha markii aan nafaqabatoonka ku aragnay iyo kuwo kaleba. Gudigood ma jirin cid u fahamtay in bal marka hore cudurkan la baaro. Daraad xitaa mar baan waxaan tagay meel ilka dhaqisa oo ilkaha rabaa inaad iga dhaqdaan, waxaa lagu yiri waa inaad iska baartid cagaarshowga iyo waxyaabaha noocaasina iska baartid baa loo baahan yahay. Xisaabta uguma jirto in maaragtay corona iska fiirisid. Marka wacyigelinta ummadeenu aad iyo aad bay u hooseysaa, in sare loo qaada loo baahan yahay. Watay Maxamed, adigu urur gargaar ah ayaad aasaastay oo aad xaaskaagii u geeriyootay xanuunkan ugu magacdartay. Maxay tahay ujeedkaad u aasaastay ururkaas?
aan runtii waxa weeyaan qofka bini'aadamka ah ee muslimka marka uu dhinto waxa uu wanaagsan ee loo sameyn karo waa in sadaqo loo bixiyo aan ilaah subhanahu wa ta'ala inuu naxariisto amaashisan uu kordhiyo waxaan ugu talagalay maadaama ay marxumadaasi dhimatay ilaah uu naxariisto xanuun badan ee marti ayduna ay ka mid ahayd bahda caafimaadka oo markii horeba ahayd qof dhaqtarada ee maartay ka howlgashay isbitaalka ku yaala degmada Garbaharay halkana u timid bil fasaxa oo ilaahay markii fasaxeedu dhamaadeena oo shaqada ku laaban lahayn cudurkan uu halaalay baa waxaan ugu talagalay in aan u sameeyo ururkan samafalka ah dadka lagu wacyigeliyo wixii aan awoodi karo oo jeebkii ay cid la cidii soo beegsan karta oo wax ku tari karta ayadana aan u marayo aanan ugu talagalo wax kasta oo gargaar bini'aadana ugu horeeyaan garanaysa wacyigelinta iyo agabka looga hortagi karo caabuqa koronaha iyo hadiiba ay noo saamixi doonto duruufta mustaqbalka dhow in xataa la heli karo agabka ugu sarreeya ee bini'aadamku uu isticmaalo cudurkan inaan xitaa kaga qayb noqon karno. Sidee baad ugu talagashay inuu ururka u shaqeeyo aad shaqada u bilowdaan? Waxaan u bilaabay in marka hore aan jeebkayga ka fangeliyo waa inaad sharciyeysid oo diyaarisid oo nidaamka soo dowliga aad martid marka gadaasheed waxaad mari kartaa waxaa jira ururada maxalliga ama non-profit organization-ka loogu yeero wadooyin ay maraan oo ah in bulshada lagu wacyigeliyo dadka dad badan oo waxaa jira diyaar u ah in ay ka qayb qaataan arrimaha marka ayada taagan hadday waxbarasho ahaan lahayd haday ahaan lahayd ma garanaysaa daryeelka caafimaadka sida ka hortaga cudurradan oo kale la dirirkooda markii adiga aad shaqsi tahay wadamada dowladuhu ay ka jiraan waxaa adag adigoo person ah inaad kaliya iska shaqaysid shaqooyinka noocaas oo kale ah maadaama qawaaniin caalami ah laga soo dejiyey in qofku person uu kaliya u qaban karin ay tahay inuu maro wado sharci ah baa waxaan ku khasbanaaday in aan maro wadadii aan loogu talagalay ahayd in la helo hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa sida daraadeed hay-adda ugu magacdaray waxaa lagu xudaas maran aan rabaa hadduu ilaahay ilaah subxaanahu wa tacaala in ayada aan ugu niyeysto in ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasiciyo marka aad sharciyada dhammaysatid magacii iyo diiwaangelintii iyo qabkii dowladiga ahi aad u sharciga martid shaqada xigtay aad isleedahay bilow dadka aad leedahay ha la wacyi geliyo ha la gargaaro qaabkee baad isleedahay hawshooda ha loo galo iyaga marka ugu horeysa lacag baan ku shubayaa oo haddaba aan ugu talagalo u hayaa jirta dad badan oo ila soo xiriiray oo waxaa jiray markii arrintan aan sameeyey maalinkii ugu horreysay yiri waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan sameeyana ka mid ahayd sidaa daraaddeed wixii ay dad ama la bixi lahaayeen ama ugu talagaleenba inay ku gargaaraan ummadooda in aniga si person intay igu soo dhacaan ama ay si khaldan igu fakadaan ama ma garanaysaayee si shaki ku jiro ama bini'aadamku uunan u fahmi karin wadada loogu talagalay inayna marin ay marto si aan uga fogaado darteed baan waxaan ugu talagalay wadada sharci ahayd oo loogu talagalay in aan u dhiso meel sharci ah oo loogu talagalay in la mariyo halkaas wixii ka dambeeyana waxaan qaadan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo aniga iyo gruub kale oo arrintan aqbalay in ay garab igu siiyaan dee looguna adeego bulshadeena si guud in aan magaranaysaa wado kasta oo loogu talagalay in fan iyo dhaqaale loogu raadiyo loogu shaqeeyo bulshada loogu wacyigeliyo waxna loogu qabto aan marno oo aan ku shaqeyno hadduu ilaahay. Markaa tusaale magaalada Muqdisho oo kale aad doonaysa dadkii inaad ka wacyigelisa cudurkaasi ama aad agabkii intii la heli karo u qaybisid dadka aan awoodin sidee dadkaasi ku helayaan aad ugu qaybin karta? Runtii meelaha ugu adadag waxaa ka mid ah meelaha dadku aadka u badan yihiin barakacayaasha ah oo maaragtay xaafadaha isku raranta ah waxaa ka mid ah masaajidda oo kale oo runtii aysan ka jirin haba yaraatay wax wacyigelin ah weysadii baa furan musqulihii baa furan waxaa sanitizer ma leh dadku maaragtay inta badan ma isticmaalayaan maska ma isticmaalayaan waxaa laga yaabaa boqolkiiba hal ama laba inaad aragtid waana meelaha ugu tira badan oo bulshada ay isugu imaanayso cudurkaana meel laga mamnuucay ma jirto waxa weeyaan meel kasta oo dad ku badan yihiin oo uu yimaado qof cudurkaas qaba ayaa waxaa sahal ah inuu dad badan gaarsiiyo marka waxaan rabaa markii adigu ay waxaasoo dhammaystirmaan insha allahu tacaala si ballaaran oo maasif ah inaan u qaadno hadduu leeda xamlo aan ugu talagalnay in bulshada lagu wacyigeliyo annagoo isticmaalayna magaca iyo ma garanaysaaye wax dadka soo jeedan karo ay fahmi karaan wax loogu sheegi karo inkastoo ilaa hadda ay jiraan dad fara badan oo u dhimanaya oo ay kor u kacayso dhimashada marka laga eego social media ama warbaahinta bulshadu adeegsato dadkii tacsida lasoo dhigayo ama dee magaaladaba laga dareemayo ama dalkaba laga dareemayo ma kula muuqataa bulshadu mid fahantay khatarta cudurka ilaa hadda? Maya, marka la fiiriyo cudurka khatarta uu leeyahay iyo sida dadka u leynayo tusaale hadda hal qoys ah waxaan garanayaa labaduba la soo dhaafay wuxuu dilay gabar maamu dilay gabar ay habaruur tahayna waa dilay gabadheedina waa dilay macnaha waa maamo
iyo gabadheeda iyo habreerteed saddex qof oo qoys ah waxa ku dhimatay isbitaalka Martini waxana ka badnayn 2 weeks aan waliba gabadha iyo hooyadeed waxa u dhaxeeyay baan u maleynaya dhowr cishaa u dhaxeeyay xitaa usbuuc ma dhameyn marka dadku waliba qurbaha ka soo laabtay halkaan arrimo family u yimid bay ahaayeen marka baalkaani xanuunka uu leeyahay iyo diyaar garowgay bulshadeena sidii ay ugu soo jeedo ay rabtay inay ola dirto ama isaga ilaaliso aad bay u kala fogaan runtii goobaha caafimaadka iyaga markaad eegtid sida ay u shaqeynayaan ma kula tahay kuwo awood u leh in xaaladan ay sida ay tahay dadka ay xaaladda ka jawaabaan oo dadka sida ay tahay wax ugu qabtaan haa oo waxa ugu sahlan oo goobaha caafimaadka looga baahan yahay waxay tahay baaritaanka caabuqa koronaha in la iska kaashado la sahlo la boobsiyo laga dhigo 2 saacadood ama 3 saacadood ummada imaanaysa isbitaalada in la yiraahdo marka uu horeysa baalkaas la ka qaadaya lacagtiisu waxay weeyeen $15 ilaa $20 inta u dhaxeysa weeyaan hadii la rabo in bulshada laga caawiyo arintan qof aanan awoodi karin oo dhaqtar tagayna ma jiro waxa laga yaabaa qofka in $300-$400 baaritaan uu maro ayadoo $20 caabuq isaga baari karay uusan marin marka waxaan aaminsanahay baahda caafimaadka hadii wasaaradda caafimaadku ay sharciyo dul dhigto dad wasaaradda qaabilsan oo control isbitaaladana la sameeyo isbitaalada magaaladan ka shaqeeya inta badan private bay u badan yihiin qofka meesha private ka imaanayana ma awoodi waan $15 ama $20 caafimaadkiisa uu ku hubiyo in caabuqa uu qabay in kale inta uusan cudur kaleba dawadiisa iyo hawshiisa uusan gelin marka waxaan aaminsanahay fariin culus iyo amro ay tahay inay ka yimaadaan wasaaradaha caafimaadka isbitaaladana la dul dhigo ayaa waxa uu noqon kartaa aasaaska koowaad oo ugu muhiimsan in baahda caafimaadku ay qaadato waajibkooda iyo ma garanaysa wixii looga baahna waatay maxamed ugu dambeyntii bulshada maxaad soo jeedin lahayd xanuunkan si bal looga diyaar garoobo oo ugu yaraan dadku ay uga feejignaadaan oo khatartiisa uga war hayaan runtii waxaan soo jeedin lahaa maqaaxiyaha oo kale inay isticmaalaan ma garanaysa agabka loogu talagalay kolay in hadda la xiro oo dadka la yareeyo laba madeynayaba laakiin dhitoosha iyo ma garanaysa qalabka jeermis dilaha ah in maqaaxiyuhu ay isticmaalaan bahlada lagu buufiyo way tarada dadka maqaaxiyaha ka shaqeeya in loo xiro maxaan kuraa gloves loo xiro dadka maqaaxiyaha soo galaayo in loo sahlo oo maaragtay shaambo ay isaga dhaqaan ama omo whatever saabuun isaga dhaqaan gacmaha loo diyaariyo hand sanitizer loo diyaariyo shacabku inay ku baraarugaan in muhiim ay tahay inuu baxo maahan qofka in uusan maaragtay si aanan loo baahnayn inuusan isaga wareegin haddii aad masjid aadayso muhiim inay tahay inaad gurigaaga ku weyso qaadatid oo adigoo diyaarsan oo aan maaragtay qoyaan aanan lahayn aad masaajidka aadid hadday suuragal tahay inta aad awoodi karta kaba xiran inaad xiratid dhar aad adag inaad xiratid inaad isku daydid markaad gurigaaga tagto maryihii aad banaan kala timid inaadan dib ugu laabanin meel aad iska dhigto kuwo kale aad qaadato mar waliba inaad maaragtay aad iska ilaalisid ka fogaatid inaad meelaha nugusha aad taabatisid indhaha iyo afka iyo sanka iyo kale inaad gacmaha aad gelgelisid oo aad maaragtay aad ku taabatid inaad iska ilaalisid waayo fayraskan waxaa laga yaabaa albaab leh oo aad iska furtay in aad taabatid bahashan oo waxaa jirta hand sanitizer la yiraahdo waa iska lacag yar waa la helaa meel walbay taalla qof walla qofkii awoodi kara inaad jeebkaaga ku shubatid aad gashatid haddii ay kaa dhammaato xitaa waad ku shuban kartaa refill baa ku samayn kartaa mar kasta in ahmiyadda iyo la siiyo taxadarka ugu horreeya in la siiyo cudurkan sida aan ku xakameyn karno inaan isticmaalno inaan xakameyno inaan hortagno inuusan faafin qof walbana uu qaato oo u qaato inuu yahay qof maxaan ku iraahdaaye ama uu soo hayo ama uu hayo oo kale inuu ola dhaqmaa loo baahan yahay markaasaan waxaan aaminsanahay inaan gaari karno in maxaan ku iraahdaaye khatarta in badan aan yareyn karno waa tahay kaasina wuxuu ahaa maxamed cabdi caafi oo isu taagay sidii bulshada uga wacyigelin lahaa dhibaatada cudurka COVID-19 uu ku leeyahay dadka iyo dalka soomaaliyeed kadib markii cudurkaasi isaga saameyn uu ku yeeshay oo uu u geeriyootay xaaskiisii allah u naxariistay oo cudurkaasi uu aasiibay qodobkaasa ugu dambeeyey barnaamijkeenii dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan xiga dhammaantay waxaan idiin siinayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh